waxaan aad uga xumahay ayadoo maanta baarlamaankii la furay nimankii horay dalka u dhacay oo dalka u cunay oo wasiirada ahaa inay maanta hor istaageen baarlamaanka furitaankiisii ay mooryaan noqdeen marka mooryaan baarlamaanka kama shaqaynayo wax ciidan hoo yimidna ma jiro waa beentood maleeshiyaad waxay ku sheegeen xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ee golaha shacabka ayaga waxay yihiin maleeshiyaad soo qaatay lacag imaaraad ka soo qaatay iyo Kenya rabaan inay dalkeena ku burburiyaan dalkeena hore u soconayaa waxaan leenahay madaxweyne sharaf leh ra'iisul wasaare kala dambeyn iyo dastuur baan leenahay waxaan ognahay inuu daraad iscasilay maalin dhaweyd guddoomiyihii baarlamaanka aqalka sare inuu iscasilay asaga uu doortay inuu noqdo guddoomiye xisbi marka sidaas oo kale miyaa dalka ugu shaqaynayaa waa may dalka waxaa laga rabaa inay ummadda Soomaaliyeed arkaan in dastuurkiina la burburinayo sharci darro lagu shaqaynayo in la arkaa la rabaa nimankii hore wasiiradu ahaa oo aan ognahay oo fariistay maanta muxuu ahaa raggii kuraastoodii guddoomiyaasha nidaamyaasha kuraastooda ragga fariistay waa ragga hore u xaday dalka wasiirada ka ahaa ciidanka lacagtooda dhacay oo wad maaliyadda ka ahaa oo wasiir dawliyaasha ka ahaa oo dalka dhacay waaye inay dhacaan marlabaad rabaan waana ka diidnayna dalka la dhaco haddaan nahay golaha shacabka waxaan u taaganahay taageerada ummadda Soomaaliyeed taageerada shacabka Soomaaliyeed taageerada dawladdeena barakaysan waxaan garab taaganahay madaxweynayaasha koonfur galbeed galmudug hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka banaadir madaxweynaheena uu hogaaminayo iyo ra'iisul wasaaraha sharafta leh ayaan garab taaganahay sharci darro wadanka lagu hogaamin karo laguna shaqayn karo waxaan rabnaa kaliya in ummadan ay aragto dadka farakutiriska ee wada oo ku yimid awalna ku yimid diyaarad lagu soo doortay wixii ka dhacay galmudug waa ogeydeen doorashadeedii diyaaradaha lagu keenay inay xildhibaan ku noqdaan maanta sidii rabaan isbaaro u dhigtaan lagamana yeelaayo waxaan ka baryayaa saxaafadda in hadallada aysan jarjarin ayaga naftirkooda marqaati baa ka tihiin inaysan ciidan joogin baarlamaanka guddoomiyaha baarlamaanka lagu gaari doonay oo la gacan saari karay oo la dili gaaray madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka ragga sidaas u dhaqmay miyay ahaan karaan shacab ma matali karaan dagaal bay rabaan waxay dhacaanay rabaan waxay xaraanay rabaan loomana haayo waa diiday madaxweynaha wax la xado waa diiday in corruption waa la diiday in ummadda dhulkooda la cabirto waa la diiday 4 sano waa laga raystay wax la dhaco ciidanka waa aragteen lacagtooda qaataan dhul la dhacay lama arag 4 sano nabad baa lagu noolaa 4 soo socotana insha Allah ummadda Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed ciidanka Soomaaliyeed waxa la rabaa in isgarab istaagaan oo ay dalkooda garab istaagaan meel walba ay joogaan waxaan ognahay in 15,000 iyo 5,000 dollar akaanadooda ku soo dhaxdo oo dawladaha shisheeye ay soo siiyaan lagamana yeelaayo mar dambe corruption Soomaaliya والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.